salaamantiin sidaan ugu soo dhawaateen. Ani magacii waa jeelad ugu daahir, waa casab aadan, waa reer cayaasha, waa fadhiisanay xasab aan idiin hanno kol hor iyo kol dambeba. Cadda oo kale ilaa soo qaadanay, daarasaa lagu soo qaatay, tolkiisaa soo qaatay, tolkiis aa soo qaatay, samadal in la soo aadno waa nala ahaatay. Meeshii ku sureynaya horaan arrin gaarasa laga keen jiray, dabadeed masalaani la imaan jiray, masalaani haa la imaan jiray, masalaani samadal maanta loo fadhi. Ninka wadana waa cadda oo kale lajoogad, tolkaanya diigtiyiin midnimo iskugu imaane. Baahida berina taallo, baahida berina nin kastaa taallo, inaan ila qaadiyanaan rabaa. Dhib kale ma wadanno, dhib kale ma wadanno, gemberkana meel kastaa. Soomaali iyo gaal iyo muslim aa meel kastaa, baneeri iyo meel kastaa, ilaa meel kastaa ka dhicahay. Hadda oo kale laa wadanaa, walaalkiin wey, waa garanaysa wiilkiinni wey, wax kasta aa weydiin kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Haduu maan rabine berri uu rab, haduu maan rabine berri uu rab, nin kastaaba hubin uu rab. Kolley waxaan u malayna, ani ma garanayna cid samawadal oon wax u dhime. Samawadal haddii dhib la arkone ciddii tallaabadii u hore inaan qayb ku aho samawadal waa ogtiin. Tallaabadii hore qayb ka, haddii wax la arko ama wax la maqlo, waxna dhibay ba samawadal ba dhibay ba ama dhib u geystay. Haddii la arko koowaan kaane lambar wan ka maxaan ka ahaa ciddii u hore. Marka walaalayaalow, iyadoo saase haddana samawadal ani aad gambar oguma sii dhibi jirin. Kotoka anigan kula hadlaya hataa waxaan garana allah u naxariistay abowkay cabdixiise, allah u naxariistay hataa waan soo doortay ani kure waan u riday. Kura waan u riday. Marka walaalayaalow, maanta waxaan idinka rabnaa samawadalow, gemberkan aan kaa baryay booyaay iyo banaanay u dhexeeyo, ogaadeen u dhexeeyo, reer gaaris u dhexeeyo, ogaadeen u dhexeeyo, aan kaa baryahay. Kolley haddii maanta ilaahay isiiyo oo ilaahay isiiyone lambar wan ani tolkay amaan ku mahadinayo ilaahay. Haddana tolkeeyo waad mahadsantihiin sidaad noogu imaateen oo noo sharafteen, allah idiin sharafo, waa mahadsantihiin. Maanta waxaa way sabinkan maanta la joogo, horaan waxaan ma jirin, laakiin maanta sabin dowladaa la joog, sabin gambaraa la joog, sabin madaxaa la joog. Maanta maxaa way aadna berri aadna berri aadna galabta aadna berri. Maanta sidan way intaba aan ma aragtaaye aan garab iyo gacan isa siino ay maan samawadal taaginta. Saa sababteed walaalayaal, samawadal waxaan idinka rabnaa oon idinka baryaynaa oon aad idinkaga baryaynaa walaalnimo iyo tolnimo iyo aan ma aragtaa idinku baryaynaa. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaad gembirkan maanta nagu garab joogsatiin oo banaana iyo booday u dhexeeyo, ogaadeen u dhexeeyo, koona tirib hataa inaad u kacdo ood kura u doonato nin walbaba. Walaalayaalow, waxaan idinka rabnaa wax badanaan rafaadne, wax badanaan rafaadne, wax badanaan rafaadne. Maanta gembirkan inaad samawadal ugu gacan igu siiso ood i garab joogsato, ana sidan aan kaa rabo waa ka baxay. Siini la sheege, ana horta inaan sheego muu baahniba, inaan meeshan ika seenin ma jiro. Geedi socodkan aan ku doon, horta intaan weli aan dhexgalin arrimahaas, waxaa aad niga mahadcelinaya toolkayga aan u yeertay muddo gaaban inaad ku digiin aad soo ajiibteen. Markii hore uu samawadal fadhigay soo ajiibo hadda ma aha, Gaaris baa tan oo kale ugu yeertay samawadal, sidii haddaan ugu yeertay konton lixdan aan ugu yeertay 200 baa maalinta imaatay. Waa la socotiin meel kasta si ay u soo ajiibeen.
ciddayda baa horta tashada ogtihiin gaars baa laga soo bilaabaa senate senate ma aha mca ma aha mp na ma aha inta badan taladiisa kor inagu imaan jirtay intii soconay kudi weligeed dad xag laga imaan jiray hadda waxaan ku soconnay wargelis wey tolka inuu farabayn yahay wuxuu degan yahay gaaris ijaara waana sii wargelinay ilaa faafi meel kastana waa maraynaa ku kasta in loo sheego wey aan go'aansanay marka waxaan horta ku hawooday anoo ka dhashay qoos ayu kalsoono xasan maxamed la dhaho oo ogtihiin inaan muddo badan sanadyo badan waxaan u malaynay yareen ilaa ka awaan u ahay madax aan haddana u yahay siyaasadda aad u dambeysa oo ogtihiin cidda sida ay ku guuleysatay ninkii madaxa ka ahayn waan ahay iyaguna ogsoon yihiin marka aan ku jiro inay madax la noqonayo oo meeshii la doonay intaasna tiri maan ku keenin intaas waxaan ku soconay walaalnimo aad lagu doonaa kuura waxaa lagu helaa kalsooni aan isku siinaa xoog ma jiro haddana waxaan go'aansaday tolkayga inaan ku dhibin mp ama mca inaan dhexgalo ogaadeen aan waxu doonto mana filay samawadal inaan igu wareerinayo yacni kursi aan ogaadeen gaali muslim u doonan rabo inuu igu baqaylay waxa waa wax inig niisii dhaafsan oo tolka loo raasan rabo waxaana filayaa inaan ahay qofkii ugu hore ayna qirteen samawadalkii gaarisa inaan ahay qofkii ugu hore oo sheegta kursigan maxaa u malayn haddana maanta ijaara ninkii ugu hore oo sheegtay inaan ahay maanta haddana oo dadka u yeertay oo u sheegay markaan sheeganahayno kursiga waan ogsoonahay inuu hadda lagu jiro laakiin kursiga hadla sheeganahay kan keli maaha kursiyo badan oo lagu wada fadhiyo mp baa la sheegtay mca baa la sheegtay waqtigii wax la sheeganahay baa hadda la joogaa ciddan sidaa ogtihiin weligeed dad kursigaas imee ku dhibin wixiin isku haysta horta waxaa ogtihin samal wax yaryar way doorashada u dambeysay haddaan mithaal nii soo qaato saddex qoys baa ka istaagtay mp walaalahin abuukar aadan iyo walaale cabdikariin baa taagnay iyo xasan maadan qofkaan geysanay weliban oo inigu tijaabina dumaraa inii keenay dumarkiiaa nagu qaadeen si goba baa nagu qaadeen cidihii nala taagnaayeen abuukar aadan 400-500 aana dooratay oo reer cabaas ku jireen kambeynka iyko ugu badnaayen waxaa ini sheegay walaalnimada inay jirto oo ay ahayn waxaanayto wax iska yeel cabdikariin oo nala taagan walaalahayn tabti oo kale 300-400 baad u istaagtay ka badan wiilanba baa doorata sida oo kale anaguna waxmaan dhinacaan dooranay cidahan kale waa un dooranayni marka midda waxayna tusi aminka la isku dooran jira yuuya intuu ka jeed intuu u jeed ma leh maan maxaa isku doorana ninkee wax u dhiiban kartaa oo ku mathali karaa ani meeshan hadda nii mathali rabo haddana waa meel goob ogaadeen isku leh gaali muslim isku leh soomaali weyn isku leh inta ka horreysa waxaan u malaynaa waxaa ku jireen walaalahayn duqa ilaahay u raxmado intuu ku jirin ma sheegan jirin waxaan ogaa intuu ku jiro inaan lii baahneen meeshaas ilaahay naxariis ha siiyo ilaahay jannad ha geliyo markuu duqa naga tagana waxaad sameyseen wax weligeed la arkin oo taariikhda soomaalida taariikhda kenya ay gashay ay hataa markii dambe reer wajeer lagu dabadeedeen kursi loo laltamay oo nin ka dhinta u dhaxaltooye lagu bixiyey waxaa ugu horreysay samoodla bilaabay ogaadeena ayaa haddana ku garab ku siiyey soomaali weyn baa garab ku siisa gaali muslim baa garab nagu siiyey marka waqtigiisa uu dhammaanay hadda meel kale u soconnaa laakiin ani waxaan qaba egen inaan ahay qofka mathalay haddana duqaas nin aan ooga gabanay kale inuu jirin oo samoodla hadday fiiriyaan ninka ku xiga oo loo dhiib kara inaan ahay haddii imaano yaa la kasi cadoo waa la kasi hooyadee la garani aabahee la garani aydidee la garani intan waa reer awowgeey reer abtigeey qaraawadey meel igu dheer ma leh waxaan sheegay ninkii igu dheer inuu guur igu soo gelay xudunteyda waxay ku jirtaa meeshan buulagaduud aabaheyna bujir buu qali jiray hooyadeyna dabay karin jirtay been miya macnaha meesha ugu raqiisan oo shaqo laga qaban karo bini'aadanka noloshiisu ka raadin karo waa bujir inuu dhiig dhexgalo aniga naftigay waan dhexgale hooyadeena meesha ugu dhaqiisan oo laga qaban karo maciishadda waxaa weye dab inuu galo qofka hooyadee bay gashay ninkaas wuxuu bedeli karaa baahi waan kasi karaa maanta gabadha dab ku jirta waan garan karaa hooyadee dab igu soo korisay ninka bannaanka joog waan garan karaa marka waxaa hadda ejiga isku rafaasanya waxaa weye qof baa la doorana maba ku kasahayba in la qaymeeyo qofka ku dareemi kara loo dhiibo wadamaha gaalada ama hadda mareykanka la sheego
qof waxaas ma loo dhiibo ama magac weyn lama loo dhiibo waxa la raadiyaa qof intuu ka soo bilaab marka ani maanta hadda ila fees waan ka samayn lahayd waxa si ana 12,000 fees li cafi igaas ku riso bugi marka sidaas aan u arkaa inuu ahaboon yahay fursadan doorashada hal mar ay ku soo maraysaa intiba hal daqiiqada ku ridi shan sano ba maamul lagu hayn tolkay ba yeen ugu dhicin adoo waa la kasi jidka ku qabani anoo lugaynaya meesha ugu arki anoo socda bay ugu arki hooyadaya asi xabaluul ba intu arki adeerkaygana qabani karta ninkasta uu jooga afkana waa sabada hadlayna waa maahin karnaa somaha marka waxaan niga codsana kursigan samowada dhaadheed marka meesha tooge hoo ama idhin koo koona meesha ay ku bajiyeen way idhiibeen ba waxay dhahay soco wax kaas horey ma leh Soomaalina ma maahir wax kuma mahade walaalka la horeys amuu leeyahay kala macaan ma qabo waxna wuxuu ku hagaa markii daacad lagu bixiyo wuu hagaa horta hata mas'uuliyad markii la qaadanay hadii in daacad xumo lagu soo dhiso asal lagu soo horey qof laga daba keeno la mashquuliyo uu halaabi waxaa sheegay 46 inaan jiro hadda weligay sabeen ma laga xirin macnaheedu maaha in lii gafi jirin waa lii gafi jiray waan dul qaadani waan aliyaani waxba lagu sameeynaay ilaakiin weligay ficil qof ma ka qaadan waxa i reebtaa dhalashada ku reebi inaan facal ka qaadan karo ma jiro dhabaha ku reebi diina ku reebi dhaqan ku reebi wadalasha ku reebi marka intaan joog hadana qofka markii meel lagii waxa rab inuu saaxib uu abuurto maanta qofka duu MP istaago oo laba jeer saddex jeer soo galo waxa rab inuu sii foofo saddex jeer duu dhacoon inuu ka tago haduu markii dambe u helo kursiyaha in dhaxalto laga dhigo maaha saas ugu maxna beel hadii wax dhaxalto laga dhigo qofka wuxuu ogyahay anaa leba uuna asasiinaba qofadu wax asasiinaba ma laga ridi karo mana la calaanan karo iga saas leeyahay nin aan u jeedano ma leh waxa sheegay dhabtaan ka hadlayna marka waxaan u soo hawoonay waxa way kursigan hadii aad ogtid inaan qaban karin geesnima ma liti ba ma liti ma meel inta wari ahay waa la garan inta meelo mare inta qof oo aan caawiye aan ruuxi gadmi karo mid kale ogaadeen maanta wax liga tilmaamay mar intaan wasiir ahay iyo in ka horeba aan wari ahay saaxiib aan lahayd dad badan ba sameystay waan gali adi un baqeel haygu noqonin samowad adi baqeel haygu noqonin maanta hafiirna xasan aadan iyo kanaal dhaakan adaw kale jood mu qabil xasan aadan aniga markaan guriga waxaan garanaa ilma koonyo way joogi jireen hada way fadhiyaan meeshan kuuray ku soo koray hada ninka South Africa joogo een maxamed iyo moogi niman badan baa joogi jireen aniga waxaan ka saano yar abeen abbas duqa anoo yaran ka sii jiray iman jir cida maxamed baadi iyo kudi marka hor dad aabihi saaso ahay waxa qof la garan karo wax saatumi karo way u dambeysa soomaali waxay dad ilmahaada hal mar kale u helin kartaa waxaad u helin kartaa marka hooyadaad guursani habar qayb darano qayli badan oo shar badan daa guursato ilmahaana saas ma ahanay hadii kulla fiir hadduu yahay oo markasta la riday wiilka waxa ku eedaysaa ada saas ada bade samool waxaan ileeyahay maanta waxa joogtiin guura joogtiin gabadha guurneysiin ilmihiin oo heli ilmahan darbiyada taagan hadda jajwaan ruux daqan karo oo soo mare shaqalaan oo footu abbe madax hilib abbe bujir kasay wuxuu yahay markuu mataabo idho maanta bujir baasa inge eh ninki garan karo weydii kuwan kale inay mataabo garanayn wuxuu ka shaqeeyo ma maqashayn shoo saasu gal garan raba ruuxu garan karo ee dagaawey maxay gadaa weydii aanay gadaa xagee fardha ilmay ku biilaa wax wada marka aniga saasanahay waxaana ilaahay ka barya kursigan tolkayga wajigu iga qaba haduu iga halayn doono ama dhub ii keen doono ilaahay ba inuu isiinin oo qeyd igu jirin oo ilaahay wax ii dhaamo isiyo ilaa ka waxaan higsanahay haduu igu jiro oo tolkayga halkan kuriga inaan ku miday waan rabaa tuso midnimada iyo walnimada ay tahay hadii aan sida higsanahay uu caloosha ku jiro ilaahay ma ogee ilaahay ay waafajiyo wadan baa waxaan ii sheegi waxaa jira wax la dhaho jaalagoof ma garanaysiin reer masraan ay ka saayeen wax jaala waxaan marmar qaar jaalagoof aan u kala bixi doonba in wax la qabsanaa wadhi kartaa marka jaalagoofka raba inaan aniga ila soo darasteen ila jaalagoof gaqaadin siyaas bayaan niga codsanahaya tolkayga waa inii sheegtay ninkii u riyan waa ahay waxa kale oo nii balan qaadaya
شان سنة كلي أيانى كربا إن إني مش قولي مرة بي شان تنا دائري دي لكو نقص نقنا إلا إيجا سيسين مرة يوسف محمد صلاة أوه إيه تدوات كان دور جرو هذا السلطان شيخ محمد آن هاي ما شاء الله آن قام ليا أفكر شيخ محمد أرد الحسن مع نوكيني هذه أول مرة يجرتين. مركا أنا بالواقع وأنا أبشر. مدك على عدوك الأقل هذه أول موقفنا. وحجرشنا وعنا قانا. أنت أنتين ير أقل ويهاي. أقليس لكن ما يرو. وديريا. سمعوا قاضي كرو. مسؤول كنا قام كرو. يا إلى تاع يعني. جنبر كنا. دخلت ويا ما وجنبر. وأجمل أقعدين ودحيو، لكن محرمنا أنا سمعنا ما قدرناه، نن أقرر، أما نقول في الله إمامه، الله ورسوله، ما أكن عنك، سيا أودي، هذا أجمل كي، وانسي أنا داري محمد هاي، ما قاعد أقول سمعنا كهذا هاي، هذا وان قاله، ولا أقعدينا. ننكن عضو وحوم نقبري أنا كورير محمد وان قادني وان قادني بس كنا مجرو وقادي وقادي سما وضل وحنا ملاين أنا وضيع شيء كورين ابتقيه سلاي دهن وبنك هالمينا مع سما وضل كيتي كان كيتي وحواي سيد الله شاكي أولي هاي وقادين عيلة أولي هاي نكي نغري الله أون هاريسه أوذي نمالو دا فايبا و أوذي ندى أسكا داينو لكن قبيل مالو قفنا مالو بريدة بانو ويلكا وجوكسنا وري محمد أنا هادان ري محمد هاي نكي وسو هري أو هادا سماوات ورسالة أدو كاليل واي أدو كاليل سماوات واي وأبا كادم بينو إيمان دون مديه كرنو هدان أنا غريب محمد هو واقع عدو كليل أنت يقول رسالة واحد واحد سواح وأنا أكسر أبشر وعي وحني شيء جنبك كان لدونا سواح والله حسم أنا نقعد صدين ووح وقاعدين ودحيو بودا يبناني أنت سال غريدة مركاي تاي سفرت الدار أوريسي سفرت النودن بيسي صار طلب عنك تاينين سمع الله سمعك تينو طلب عنك تاينين سدح لا بباي عين هاجي يو ويل كريجيا من محل يوهي محل عبد الله من جوفن أنا وان تاينين هو أصلا بشير يوسف هاجي وسافرت الدار النودن بيسي سو الله يا ملأ عضو دوا ود معود واحد لا يكره إنه جروا ملأ ينسموا ضل وفرنيه جنبركن وجمر الغدرة تماي وقاعدين بتجناني وقاعدين تجناني ما أنت ما عضو كليلن أو كسر إنه نن أو نقول شيء ما قريش ديس إلى كاب أنت هو ربيع ورا عبد الله وعمر غلين مكمل ولا لا حمار دان كتره من كلا وجز جبل علي سعيد دورتيس نفيا دورتيس يحسب هذا نقول هذا هو هذا نأسره ووجهي عدو نين أنفعه وي ونين أدو نقصانه أنا هذا أنا أف بكرة أنا والله سيد أديري ري محمد هن عدو كل الوان قدني بقولك بقول وان قدني وأنا ما سنتي مو هذا البني السلام عليكم أمضى ماشي سووا ما تسمعوا ذل مركوات نفتي ده نفتي إنه وحده دار ما عبسي إله سبحانه وتعالى إله أنك بغنو وأن أون هاي دبعت هذه أن صمرنا ضد إسكا حنوسنا أضيع الله واي فردان أنت حنوسنا الله نو عافيه إله سان كبرني أنت دمتنا الله أون حارستو رحمة ده أن أودي بقبل وان هلا رولك بدر الله نو غصب بهيو عذر إله هنجهايو علنا إله هنجهايو رحمتنا سائر أب الله بتمد دبل آن لهن جع آن لهن عذر آن لهن الله نوغدقو
mid dhulka badar ka soo baxay oo madeen geegan dheef ilaahay noogu bedeli allah nooga dhigo dad muwaafaqay oo isxabaale oo isdoontay allah naga dhigo intaas waa duca allah noo aqbalo nin walba hal faatixa ha akhriyo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah rabbil alamiin midda labaad waad mahadsan tihiin walaalaheenna beesha xasan aadan noo imaadeen wax ugube oo hor le oo maanta lala yaabo maynoo sheegin mar haddii dowladda Kenya aan dhex joogno waxaa la yiraahday tolkaa wuxuu qabo qabowlukaana burdiha ahaatee burdi wax jecel ma laha se laakiin madaxtinimada nin walba wuu rabaa nin walbana maalin anbuu rabaani maanta hadday codsadeen senata haddii xaq bay u leeyihiin lama dhihi karo xaq uma laho waddankana way fadhaan senataga markan waxoogaa aan dib ugu noqdo ma aha MCA imbiina ma aha waa wax ogaadeen laga rabo waxaa leh dad yaa ugu baqeelsan la saaq dareertay oo barqa joogto cawad inay soo hooyeen in kale la ogeen ninkii aad ka dhaweyn waasi caanaheeda oo wad marta gelin waasi annaga kiyaa noqonin dadkii wax bilaabe oo codsiga nimankan keenteen ay yide aniga naftay intaas ama qaba aniga oon ku hadlay beesha abakur aadan afkeeda aniga oon ahay nin oday ah oo beeshi abakur aadan ah waxaan rabaa sida nimankan adeerahayna u qaadeen beesha kale oo sagaalka dab ka kooban samawada lana inay sidaas u qaadaan anaga waan qaadne sababtoon ku qaadne waxa way waan basdhin hadana ma xasuusti mana ogi shantan sana 2022 nagu soo socoto wax sanadta fadhi u dhigta samawada oo dhe sanadtan raba samawada oo i qaad ma jir haduu jiro isaga gacanta taaga aanu jirin mar haduu jirin sababtaas la ajligeedan ku qaadne sababta labaad aan ku qaadne waxa daliil u ah cadoo loo gartay nin ila kafac kafac soo ahaayeen taliya dadkana talada in lagu kala dambeeyo ayaa munaasaba inkastoo dhacday bariyahan talada in la kala lahaynba asagana waa ninkii na horjoogsaday oo dheh weligay basabeen laga xirin nin weyn oo oday basabeen laga xiri deganaasha iyo kaastoon amuu ku gaaray sidaas aniga waxaan rabaa af la wanaajiya waxaa le ur la wanaajiya ka run samadolo wax yaran dib idinkugu celin raalli ahaada inta xanuunsan oo iska bubugtona anaga naftan waa iska bugnaa bareeshan qabna iska raalli ahaada marka wixii la sheego wax rumoobi ha noqdo rabnaa silillaahinime oo daacade in loo wado ilaa ogaadeenna lagu simo loo geeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum samada ani meel wax baan toodiyaa samada wax weyn kuma sii hadlay waxaan maqlayna hadalkiin gemerkan hadda cadda oo kale shaagta ceeb aha kulleyba ase kelima ahaan doono waa laga dambay laa fadhiga wax hadda ceeb hadda basi aha waa noo yeerateen waa maalne waa nis ayidne marka waa idin dhegaysata sida waa nin maqla waxay shaagteen calaa af cabdikarin aan ku hadlay waa ku qaaday kuma dhihi karaan geed iyo tolba gadaal ay weyihiin waa ku maqle waa ku maqle waa ilaa ogaataa hadalka basii badan kalsooni meeshan waa wuxuu walaalkaanaga noogu yeeri wiilkaanaga noogu yeertay oonan ugu imaanay marka samooda loo dhanaana meeshan ku idil marka dad qaarkiis jawaab ay bixiyeen anima soo tashanay niman yahoo go-aan ma gaarin xalay maxalli shalay maqribkii isaga waa isognahay warkan ii sheegay waxaad ogeedna inay had mar aad iskaaga dhex dhacdo waa laga yar fiican yahay waa u malayn dadka kale waa xoogaa waa la soo tashade taladaas ma qabin ani mana ku hadli kari oday baanahay wax aan hadhow oo ceeb ah waxna waxaa fiican waa ufuu bilcahdi in axda kaana mas-uulan waxna inay ballan sidiis laga dhigo marka wax ka horreeya wiilkan ma jiro oon ku hor gudbayno laakiin ana tashanayn ma dhihi kari geed iyo gunba gadaal ay weyihiin waan tashanaynaa samadalkaas baan ka midna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
ninkan maay ka adoo baa runa adoo qarin ani saaxib aanu maleen dadkan waxaan la markaa hadlay ilaahay in laga cabsado been lama fiicnaa soo abdalla samada loo iska samaynno had meesha waxa maqlay ninkaas aan ku qaadno dhaa xeedi ka deey lama tashad ani waxaan ku sheeyaa ani iyo ninka inta meesha fadhido inta baan nin moqol meesha inta nin ku galbo ha la ka shaqeeyo waa inta ka tirad boo ninka waa nin yar ayay ku moqlo ha nimanka kor inooga imaaday iyo inagoo dhan waa salaamteen salaan kadib aanu hadda waad ya garanaysan adilay baan iska hawduura shan ka imaaday arrintan maan ogeyn muusar hadda waa cadeey isagu laakiin wuxuu ku ficinayay wuxuu yiri ani naftaydan ka hadlaya saaxiibaday bal anagu kullayba waxa la geed iyo gunba gadaal bay weeyeen ninkun inuu qabiilkiisa ka dhaxbaxa ma waa inuu ila had tala sameeyo waan tashanaynaa wixii go'aan waa naga heli ugaas ma maqli waa inta hadalka anagu marka talan u laamaynaa marka qabiilka xogaa inaan u yar hanbayna way marka sidaa iyo nabad walaalahayn baa shaxsan aadan aanu yirteen waxaan noogu yirteen ninka cadow kaliya inay sanadka loo doortay noogu yirteen marka walaal maxaa la yiri kala horeyn moogi kala macaan male marka waan wax jiri jire keetigaasna waa keeti oo la isku leeyahay ilaa banaanay marka waan qaadne ana daashi raashi inta korona waxnoo imaada ma jirin ninka walaalka in baa dad noogu horreeyey intii samool si u qaadnay maanakan aan u qaadnay dadna shaantalisno sidaan baan u qaadnay halkiisna hadda waan fahannay waan aan u dhacay inaan aqli badan inuu yo inuu maskax leh inuu yo sidaasaan ogaanaysiin annaga saasa maanay waan qaadnay annaga waxaa kaloo maaragtay si gaar ahaan u salaamay martid maaragtay meeshan maaragtay fadhigan sameysatay ayagana way ku mahadsan yihiin midda kale hawada ay hawadeenna way ku mahadsan yihiin intaas waa intii samoodal iyo martidii mahadnaqooda anaa si ilaahay og yaho aan saan ka warqa waa nin qiimo badan oona wanaagsan anigoo had xumaan iyo ceeb aanan ka sheegaynin laakiinse ninka u horreeyay inuu had samoodal oo maaragtay samool gool u dhigtona oon aan hadda aan ka warqaban unu asag un yahay maaile dad kale aanhad inta ka hor aan maqlayna ma jirin wax ani goobjoog ka ahayna ma jirin marka annagoo odayaale maxaa reesale baan haddaan nahay abki reesale anugo ku hadlayno maxaale odayaashaan ka mid nahay wasalaamu calaykum waraxmatullah samawadal waad mahadsanta waad mahadsanta waad mahadsanta waad mahadsanta samawadal sidii noo qaade ood noo soo ayidi ood noogu imaatay walaalnimo oo dhalashad u garatay ana taas ma beri itaal inaan u garto waad mahadsanta haddii ilaahay laga waaynin waxaa way waxan waa wareegta wareegta wey maanta waa ani berina waa adi ninkii nool nin walbow ilmihin dhallina inaan ayatiin fiican oga dhimano aa fiican ilmahayn annagoo inaan walaalnimo annagoo iyagoo walaal eh oo walaalnimo tusne oo inaan isla dhasheen tusne oo qarannimad ay garanahay qarannimada samoodal garanahayin inaan oga tagno aa wanaagsan ninkii wax garadow ilmahayna annag naga hooseeyaan had egan kaalinkii duqaydii raqamka hore ugu baxay raqamkii labadaadaba annagaba duqaydii hore waxba kama joogo raqamkii labadaadaba annaga haddana ilmahayna inaan qaran fiican oga tagno walaalnimo oga tagno nadaam fiican oga tagno kala dambeyn iyo isqadirin iyo walaalnimo oga tagno hortaasna aan ku dadaalno midda kale waxaa idin sheega samaadlo waa mahadsantihiin anag nin culusaan idiin keenne nin fudud idinma keenin marka walaalow waxaan idinka baryaynaa samool walaalow walaala yaalow ilmo adeera yaalow tolkeeyow walaalaheeyow maanta inaad tanay gacan igu siisiin i garab joogsatiin tu kastaa oo ila imaatan ana sidaas maan kugu garab taagna weligayna kaama tegin sidaa inaad ii garab joogsatiin intaa idinka barya waanad mahadsantihiin waa mahadsantihin waa mahadsantihiin waxaa umalaynahay waxaan ku faraxsanyahay horta intaa wax sheegta ay kuddi isku raacdeen horta inaan nin fiican ahay middaasaaba ka turjabi hata aakhiradayda inay xumeenba goosyaahid baa ka tihiin middii labaad horaanaan ku mariyay haddii waxban iigu jirin oo tolkayga waxban uu geli doonin ee ana ay igu jirin wax faa'iido igu jirin wax ka roon ilaahay inuu siiyo saasna ma dhaheen qof ilaahay kalsoon haddii aan ahayn
laakiin hadda waa lagu siiyay iyo waa lagu siinin waxaaba iga sii muhiimsan sida inigu yeerte oo dhammaanba u soo ajiibteen sharafta u fadhiideen inta kalena waan ku soo tashanay dhig wax ma haleyn qofka markaas si 9 wiil hadaad ay gabar u doonato oo walaale ah shan haday bixiso ama 4 ay bixiso gabadha inay baxdiyaa diidan gabadha waa lagu siiyay soomaa kubi kale ay dhahayn qofka uu fiican yahay ninka soo doonay gabadha laakiin waa isku noqonayn kubi day dhahan maxaa dhiba jira marka waan ogsoonahay inta iga ritaa inay isiinayeen waana sheegay horaan kursi isku haasto dadkan u doonay isiiye ma maleeynaa kursi aan gaar ku raadinayo inuu ii diidayeen marka waxaan sheegaynaa in asaas aad ku mahadsan tihiin waana in isugeyna insha Allah wixii ku noo balan qaadeen in laakiin cadaaladda waxay ku jirtaa ninkii soo horsheegtay in wax la siiyo haddaad fiirso hata waxaan la sheegay mid kale madaxnimada madaxnimada waxa jirta wax oo raadil raacay qofka loo dhiibay hata soo wax u xeeranay soo u dhaqanay tolka kale soo u dhaqanay muxuu keen kar meelo fariisnaay meel lagu sheegay waxyaalo badan baa jirta la fiirnay marka taasna waa fiirsanaysi waa maasantiin waqtigi baa kulul ani hada waan soo gudbiyay meeshana waxa ka soo bax wax ka sii macaan dadkii gaaris marka hadana waxaan ogol yahay laakiin waxa ogol yahay walaalahay sama wadal hadii ku heshiyaan ay dantood noqoto meel ay niga baxay male ilaa ma maleeynaa wax lagu doornay ama maantiga soo horeeyna ma jiro marka hor nisaani aadisan waa ahay nin hadal maqlayn ahay nin tol maqlayn ahay aniga nin ma ihi iska socdo waan hawad hawadna waday u gaarin ii gudbisiin fariiq u dambe ogaaday la yeelan doono waa arki doontiin soo u dhici doono sharafta u dhici doono marka waxaasna waxaan ku helay magacayga iyo sidaan dad oo dhaqanay afar sanaan ku jira midda waxaan rabaa inaan ka yar jawaabo oo ninka sheege wasiirada dhimma qabaan nin haastuna ma laho waa madax banaanahay waan shaqeynayna dowlad xun oo dad dhimaaso ma jiro ijaarkii ama inii keenayna ilaa waxaan ilaahay ijaariga bixi aan ii dhiib xoolaha ii dhiib isii ogaadeen ogol yahay milkiile iga dhig marka ka gaajooto anaaba ku dheeshan sanama uu kulso noqon ribi hadda aad isu ceshin waaso hadduu ilaahay na gaarsiiyo marka saana loo kala fahmo dhib ma jiro dowladda way dhaqan tahay